kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Murtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halku dhageedu yahay Hebelow maxaad ka talisaa berigii hore, dhaqanka iyo hidaha iyo xeerarka iyo wada noolaashaha Soomaalida. Barnaamijka horena waan ku soo sheegay waxa weeyaan dad tilmaaman baa jiray. Dad tilmaaman ayaa jiray oo wax uun ku tilmaaman bulshada wax u ah, bulshadaas wax u ah ku tilmaaman baa jiray xagga xeerarka iyo nabadaynta iyo wada hadalka iyo isu soo dhaweynta iyo baabi'inta colaadaha iyo khilaafaadka. Waxay ahaan jirtay dadka ku xeel dheer ee xarig habeen, ninka xiray baa fure ee guntin habeene, dadka ku fara dheer ee u fara dhuudhuuban, dad muhiima bulshada ayay ahaan jirtay oo xitaa birimageedo xeer la gaar heer la gaarsiiyay ah oo aan la dilin. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa marka la nabdayo dadka inay wax sameeyaan, ayaa la doonayaa inay nabadii ay hagaajiyaan ay horumariyaan. Marka laba oday oo laba deegaan oo isu dhow madax ka ahaa una qaybsana xagga marka xeer beegtinimada iyo talada iyo nabadaynta ayaa iswareystay baa la yiri. Markay iswareysteen ayaa midkoodba kii kale wuxuu ku yiri, Hebelow, horta bal ha loo joogee, maxaad ka talisaa adigu, maxaad ka talisaa, ayuu ku yiri. Midkii su'aasha la weydiiyey ee la tooyday ayaa wuxuu ku yiri, maaniga haa, waxaan ka taliyaa nabadda, samaha iyo wada jirka, ma wax kaloo laga taliyaa jirta? Maxaa yeelay saddexdaa waxyaaboodba waxa weeyaan waa wax wanaagsano in laga taliyo wanaagsan. Maxaa yeelay nabaddii waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay samafalkii iyo samihii iyo wanaagiina waa loo baahan yahay, khilaafaadkii iyo dadka in la soo dhaweeyo, wadajirka in laga shaqeeyana isagana waa loo baahan yahay. Marka odaygii kale ayaa isaguna markiisii ku jeesiyo yiri, oo adigu ma waxaad ka talisaa waxaa ka duwan, miyaad ka talisaa soo aniga kuugu nabadoon aad tahay ama xeer beegti, soo adiga ee maxaad ka talisaa adigu, soo taawn kama talisid anigu, kuwaa kama taliyo yiri. Ee anigu waxaan ka taliyaa colaadda ayaan ka taliyaa, khilaafka iyo ba'yo hooga ayaan ka taliyaa, oon ka maamulaa, oon maareeyaa, oon ka xaajoodaa, markaasaa markaygii oo la ihelaa oo aan soo baxaabaa yuu yiri, oo aan muuqdaa oo mal geed walba iyo golo walba aan taaganay. Marka adigu haddaad nabad ka taliso, anigu nabadda tala umaba baahna, iyo samaha iyo wadajirka iyagu markay intaa joogaanba tala uma baahna, oo waxay u baahan yihiinba malaha. Nabad waa iska nabad, samihiina uu hadduu jiro waa sidaa, laakiin xilliga colaadda iyo xilliga khilaafka iyo xilliga ba' iyo hooga ninka taliyaa ka awood badan oo ka adkaysi badan oo ka tala adag oo ka aragti fiican oo xagga qiimeynta bulshadana ka taytal wanaagsan oo ka magac wanaagsan ninkaa kale. Maxaa yeelay markay xilligu nabad yahay, barwaaqo yahay, beeshu wada taal, nin kasta wuu talin karaa, laakiin talada loo baahan yahay adag oo tala colaadeed nin keliya loo dhiibaa la yiraahdo, waxa weeyaan waa xilliga colaadda iyo dhibaatada ay jirto oo ba'yo hoogu joogo oo cid walba yaabto la khalkhalo, caqligii uu wanaagsanaa uu iisho uu qarsoomo, la arki waayo in yar bay wax u muuqdaan markaa, oo arinta caana daatayba dabadooda la qabtaaye oo u muuqdaan sida wax loo hanba qabto loo badbaadiyo, in yar baa furaheeda hesha. Odaygaa dambe markuu wuxuu leeyahay, ani kuwaasaan ku jiraayo hambadaan helaa, hambada sida loo hanba qabto ummada oo loo joojiyo ayaan helaa. Dadka saasana waa ku naadir, boqolka qof ama tobanka qof ama kontonka qof ayaa laga yaabaa labaatanayo qof in laga helo, oo inta kale ay noqoto arinta anigu la iguma haleeyo inay noqotaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan saddex iyo labada oday markaad eegto labadaba bulshada way ku jiraan, waana laba nin oo loo baahan yahay, laakiin waa loo sii kala baahi badan yahay, oo xilliga ugu baahi badanay waa xilliga ay bulshadu ay colaadda iyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka iyo hooga iyo dagaalada ay ku jirto ayaa loo baahan yahay dadka degan ee indheergaradka ah, ee taladoodu ay tahay nabadayn iyo badbaadin umadeed ay tahay, ay ahayn wax soke oo reer iyo qoys iyo qabiil
iyo jilib yar ku aadano arintiisu ay mid guud oo ballaaran oo ay umadeed ay tahay. Marka waxaan u soo qaadanay murtidan waxa weeyaan war maanta waxaan u baahanahay oday nabadeed uma baahnin. Oday uma baahnin danihiisa gaarka isaga wax ku fushada uma baahnin. Oday yiraahda maxaan helayaa anigu uma baahnin. Oday yiraahda maxay beeshaydu helaysaa uma baahnin. Waxa umadu u baahantay waxa weeyaan nin guud ayay u baahan tahay oo ka taliya xilligan dhibaatada adag umada ku jirto oo run badan oo aan beenta iyo yacni afgobaadsiga aan midna raad ku lahayn wax walba si qayaxan u sheego oo marka umada ka badbaadiya ama ka saara xilligan adag ee ka gudbiya ay ku jirto ayaan u baahanahay. Dadka caynkaas oo kale ana taariikhdu way qoreysaa haddii la helo hamoodin umadu wax iska socdo iska dhagalo oo iska juhala hamoodin ninka wax u tara iyo ninka kale way kala garanaysaa reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa ayay murti Soomaaliyeed ee hore ahayd way ogta umada maanta ninkii wax u tara way ogta iyo ninka kale ee intuu ka danaysto ka tabcadana iyadana way ogta taariikhdana way gelin doontaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii murtimaale aad kala socoteen idaacadda kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada haqaatuna umadana u hagar baxay.